Asalaamu calaykum bulshadu kusoo dhawaada channelkayga Madaamin Imash. Maanta waxaan ii wadaa vlog maaho video cusub aan ii wadaa. Videogan oo ah inaan igu macneeyo aan ugu talagalay xeerasha jadiidka ee qofka inuu Canada ama waxbarasho yimaado ama work permit ku yimaado doonayo in waxyaalo badan ayaa iska bedelay xeerasha sida awal. Ilaa maanta waxaan video nigu duubaya si aan iga daba geeyo aad u noqotiin maaragtay activity gula socotiin amba aad u noqotiin ajour waxyaalada soo biiray iyo waxyaalada iska igtiina dad alla dadkii doonay inuu visa dhigtaan. Saa ku ogtiin baa channelkayga hore inuu soo sheegay waxaan soo dhigaa vlogo ama nolol maalmeedkayga waxyaalaha waan soo dhigaa. Laakiin maanta in comment badan ba iga soo codsaday inaan ka soo hadlo in Canada soo ima karnaa iyo waxyaaladii cusub iyo wixii soo biiray sanadkan jadiidka maadaama bilaabnay immigration Canada ay ku soo biirisay inaad iska igtiina sida aan iga daba geeyo aad ula socotiin ayaan video niga soo duubaya. Waxaan kala saari doonaa 4 maadood baan kala saari doonaa waxyaalada jadiidka ee soo biiray. Xiliga videoga bilow ilaa dhamays ila daawada waxaan rajeynayaa inuu videoguna caajin doono. Hadduu videoguna caajibiyo channelkayga kusoo dhawaada like iyo share kana intaan aan iga codsanaya. Xiliga hanoo bilaabato videogeenu. maadada ugu horeysa waa maadada xoog muhiim ah. Tani waxaa la sheegay hadal lagu soo biiriyay 2023 bishii ugu dambeysay ayuu ministerka immigrationka qowlka qaatay wuxuuna ku dhawaaqay inay awal maanta qofka inuu waxbarasho xagga ku yimaado doonayo oo visa dhiganayo waxay awal weydiin jireen amba ay ka codsan jireen inuu cadeeyo nolol maalmeedkii awal ay ku qiimeeyeen $10,000 sanadkii qofkii bini'aadanka qofkii kastaba wuxuu u baahan yahay ilaahin beed awal $10,000 inuu ku noolaan karayo. Laakiin waxay ka bedeleen imaka ay xeerka jadiidka ay ku dareen inuu qofka bini'aadanka inuu ciyaal iskoolnimo ku imanayo uu u baahan yahay $20,000. xiliga awal maaday 10,000 ahayd waxay ka dhigeen imaka 20,000 waxayna taa ku macneeyeen inay noloshu imaka iyo markii hore ay xeerkan dhigeen ay isku mid ahayn ay waagi covid-kii ka bacdiba noloshu bay ka sii dambayso ay sii qaaliyoobayso oo xiliga $10,000 qof ciyaal iskool inuu isagoo shaqaysan u baahan sanadka ugu horeeyo ay ku fileen. xilaasaa darteed waxay soo rogeen xeer inuu qof kasta oo ciyaal iskool study permit soo dhiganayo inuu ugu yaraan 20,000 oo isticmaalkiisa inuu haysto ku cadeeyo taasi oo garab socoto lacagtiisa jaamacadda. xiliga xeerkaasi waa xeer jadiid ah laakiin xeerar kale badan baa ka dambeeyay. waxaan niga rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen aad qof alla qofkii inuu waxbarasho dhigto doonayna uu madaxiisa ku rito uu step-ka labaad intuu u boodin oo visa dhigan inuu ka fiirsado taasi maadaama haddii ay xeerka ay ku adkeeyeen waxay ka dhigan tahay haddii inta 20,000 iyo wax ka yar aad ku soo dhigatid video passportka aad visa ku jeedaa ka soo dhigatid waxa xoog u batay inay chance-ka inay ku diidaan. xiliga ka fiirso oo iska ilaali. qodobka labaad haddii uu imano qodobka labaad waxa weeyaan in awal ciyaal iskoolkii u iman jiray xagan markay iskoolka dhigtaan waxay doonaan ku yimaadin program 8 biloodna ku yimaadin ku 2 sanana ku yimaadin ku 3 sanana ku yimaadin markuu adu xagan tacliin ka dhamaysid xeerka awal yeelay waxay ahayd in marka tacliin xagan ka dhamaysid aad u qalmatid inaad lagu siiyo waraaqad shaqo aad ku shaqaysan kartid sanadada ka sii dambeeyo. laakiin xeerkiina way bedeleen ma wada bedelin laakiin waxay ku xidheen shuruudaha oo sidana ta ugu horeyso qofkii xagan ku yimaado wax dhigasho jaamacad amba noqota bachelor amba master amba wax ka sareeyo kaasi markuu tacliintiisa dhameeyo work permit waraaqadiisa shaqada sidii awal buu helayaa oo may adkintaa. laakiin in xeerka jadiidka wuxuu bedelay ama isbedel ay ku sameeyeen qof alla qofkii college program ku yimaado xagan amba noqota 8 bilood amba 2 sano amba sanadii 6 bilood waxay noqotaba. laakiin hadduu programka ku soo baxaysid uu yahay program college amba jaamacad ahayn college tahay waxay sheegeen in qof kasta oo college xagan ka qalin jabiyo inuu fursadii work permit post diploma amba shaqadii waraaqadii shaqada tacliinka bacdi uu heli karin. taasina maxay ugu wacan waxay keenaysaa inuu maanta qofku xilligu lacag xagga yimaado tacliin ka dhigto uu ka bacdi wadanka sii joogi karin xilligu tacliinta dhameeyo inuu noqdo ku qasban yahay.
xilliga qofna ma jeclo inuu lacag xagan ku bixiyo oo tacliin dhigto tacliintiisa ka bacdina wadankii lagu celiyo xilliga waxaan nii sheegaya oo inaad iska ilaalisiin haddii aad maanta admission aad college haysatid admissionka college-ka haysatid beritooleta xilligaad dhamaysid Canada kuma shafeecad qaadi doonto ma sii fadhi doontid marka tacliintaada dhamaysid ay waqtiga kuu gaadho waa inaad noqoto ku qasbanaysaa xilliga iska ilaaliya haddaad doonaysid programkaaga hadduu yahay inaad Canada timaadid oo tacliin ka dhigtid bacdin ka shaqaysid oo dee bacdin green card ka qaadatid oo wadaninimo saa u sii socoto waa inaad iska ilaalisid programmada college-ka waa inaad ku timaadid program jaamacadeed ama program kale laakiin programmadii college-ka waa la mamnuucay xilliga qodobka saddexaad ayaan soconaya qodobka saddexaad wuxuu khuseeyaa khaasatan lamaanayaasha dadka isqabo ee xaggan inay tacliin yimaadiin doonayo xilliga awal labada qof isqabto hadduu mid qaraar qaato inuu xaggan waxbarasho yimaado ka kaleetana wuxuu u dhigi karayay waraaqad shaqo oo furan oo open work permit la oranayay xilliga tii qofka hadduu ku imanayo college hadduu ku imanayo bachelor amba wax ka sareeyo master wax ka sareeyo ku imanayo qof kasta awal markuu dhigto study permit-ka qofka kale lamaanihiisa kale saantiisa mise odageeda uu u qaadi karaya waraaqada laakiin imaka waraaqadana xeerar jadiid ayay ku soo rogeen xeerarka ay ku soo rogeenna waxa weeyaan maanta adigu haddaad dhiganaysid bachelor amba college degree inaad Canada ka dhigatid aad doonaysid lamaanahaaga waraaqada shaqada ee open work permit-ka uu qaadanayay lama siin doono xilliga maxay noqotay qofkii master degree amba doctora xagan ku imanayo unbaa xaaskiisa in waraaqad shaqo la sii karaya xilliga maxay noqotay haddii aad maanta aad doonaysid inaad ku timaadid program bachelor oo xaaska inuu kusoo raaca doonaysid uu kusoo raaci karaya waa u dhigi karaysaa laakiin waxay heli kareen waraaqad shaqo ay wadanka xilliga xaggan timaad aadu markaas kolka dhiganaysid ay dhinac ka shaqayn kareen xilliga maxay noqotay inuu qofku de amba dee xaaskiina uu dhigto waraaqad inuu waxbarasho waxaan ku yimaado uu qofkii kaleetana isu yimaado labadii qof isku xidhnaydeen kan la siinay waraaqadii shaqada kana waraaqadii iskoolka la siinay way joojiyeen programmada bachelor iyo wixii ka yar ah xilligaas ogaada haddaad tihiin lamaane xagga inay yimaadiin doonaysiin awal programkii fududeeyeen inuu kan iskool dhigto kan kaleetana qof soo raacayo kale oo waraaqad shaqaysiinayeen waraaqadii shaqada way ka joojiyeen oo ku soo raaci karaya qofkii laakiin inuu waraaqad shaqo la siiyo uu wadanka xilwaadna iskool dhiganaysa ka shaqaysto way adkeeyeen xilliga waa inaad taasina iska ilaalisin qodobka afaraad ee ugu dambeeyo ee ugu wada muhiimsanna waxa weeyaan kow sanadkii dowladii 2023 Canada waxaa soo galay dad xoog u fara badan intii ay ugu tala galeen in ka badan ayaa soo gashay iyaguna maadaamay fududeeyeen viisihii travel tourist viisihii iyo viisihii kale waxbarashada ayay fududeeyeen xilaa laakiin dadka inta ugu tala galeen in ka badan ayaa soo dhigatay xilaa dad xoog u fara badan ayaa soo galay maadaamay dad xoog u fara badan ay u soo galeen wadanka Canadana waa wadanka labaad adduunka ugu weyn laakiin dad fara badan kuma noolo oo populationkeeda waxa lagu tilmaamaa 40 oo milyan weyn 40 milyan qof weyn xilliga dadka ay imiday iyo programkooda dad inay soo qaataan way jecel yihiin oo dhulkooda inay buuxiyaan way doonayaan iyaguba laakiin problemka weyn ee dhacay waxa weeyaan dadkan inta leeg kumay talagelin maxaa noqotay inaad dadkan inta leeg yimiday meelo ay kala galaan iyo meelo la kala seexiyo iyo aqal laga waayo oo aqalli ayaa dhacdo maanta aqal haddaad inay kalisid doonaysid waxa saan loo gelay ilaa 10 ilaa 12 qof ilaa 20 qof ayaa aqal qurase u galaan u tartami jiray xilliga qalad weyn ee galeen ba arkeen xilliga qaladkaas si ay u kooriyaan ama si ay u masaxaan waxay qaraar qaateen inay sanadkan 360,000 oo qof saamilqaysiin 360,000 oo qof bas ayay u baahan yihiin inuu xaggan ay ogol yihiin waxbarasho xagga ku yimaadeen mise waraaqad shaqo ku yimaadeen xilliga waxaa la sheegay inay sanadkii hore dadkii soo galay boqolkiiba 35 ay naaqusayaan xilliga waxaa ogaatiin 360 qof ayay u baahan yihiin in 360 ka qof sa u noqotay haddaad doonaysid inaad viisaha dhigatid oo ka mid noqotid ta ugu muhiimsan inaad samaysid waxa weeyaan waa inaad viisahaaga hore u dhigatid imika matalan haddaan nii soo qaato example waxaad galaysaa iskoolkaaga September baa galaysaa inaad viisahaaga bisha 3aad mise bisha 2aad mise bisha 4aadba aad iska xariisatid hore u xariisatid maadaama ay dadka u baahan yihiin ay
ma sheegay magacaabeen yareen 360 kun oo qof u baahan yahay ilaa ka dhigan tahay 360 kun oo qof hadday gaaraan macala hadduu faylkaagu fiican yahay amba hadduu xun yahayba way ku diidayaan maadaama intay doonayeen bay gaareen xilligaas soo ogaada haddii aad ku tala jirtid Canada ma iman karaysid kama dhigno maadaama dad badan yimaadeen waa iman kartaa sanad kasta dad baa yimaado way u baahan yihiin dad laakiin waxay sanadkan qaraar qaateen inay 360 kun oo qof ay soo geliyaan wadankii xilli haddaad doonaysid inaad ka mid noqotid dadkaas waxaan nagu soo dhaweynayaa inaad waraaqadahaaga faylalkaaga waxaaga oo dhan hore u diyaarsatid sida ugu dhaqsi badan ayaad visa u dhigatid bacdeen aad ku iman karaysid xilligaa waxaan rajeynayaa inuu informationadeeda si fiican u dhagaysteen videoga waxaana naga codsanayaa inaad haddii aad su'aalo kala haysiin haddii aad waxyaalo kaloo inaan niga macnay aad doonaysiin ku saabsan viisaha Canada aad hoos igu soo qortiin commentiga su'aasha waxaad doonaysiin aniguna waan eegi doonaa jawaabtoodana waan soo dhigi doonaa video kale hela waxaan rajeynayaa inaan videogani cajabiyo xoog macluumaad badan aad ka faa'iidaysteen wixii soo biiray xeerasha soo biiri doonana waan la socodsiin doonaa si aad uga qaybin videoyada soo socdana waxaan igu soo dhaweynayaa inaad channelkayga subscribe saatiin like iyo share tana aad samaysiin oo saaxiibadaha asxaabtaada kaleeta eed warka haynay inay Canada yimaadiin doonayo aad u sii share gelisid saas isku ogaanayna peace out